Sodo wa. Hala sodo wa, do hala sodo. War beej ba aad dir media network la yiraahdo horta aad ka wada. Dirti xilliga waa hurda. Daarood aan karbaasha u soo noqdo marka dirti maadaama ay hurdo. Daarood aan karbaashaan rabaa dirti maadaama ay hurdo. Awa sidee barana ma kaasan. Maya maya hadda barnaamijka Soomaaliya kamaal darba Soomaali state baan rabaa inaan ka hadlo reer halkaano ogaadeen iyo daarood kale oo halkaan qarrac iyo bahalka igala daalay baan rabaa inaan ma taqaana la hadlo ma hadda kama hadlayo ninkii badda gatay ee farmaajo barnaamijkiisa kama hadlayo waxaan rabaa qolyo halkaan oo abtiyaasheeya reerkan daarood kale yiraahdo funk iyo faraqda iyo bacacagda nagala daalay ee markii xoogaa yar arkaan dir xoogaa yar shiraysana isku xaarayaan rabaa inaan ma taqaana wax dhaho abdeed cusub oo deegaanada ka jira Soomaali state-na aan dadka gaarsiiyo tirakoobyadii iyo hawlihiisii iyo isbedelada siyaasadeed iyo bahalka ka jira baan rabaa inaan rajo daaradka waa laga siyaad batay siyaasaddii waa looga awood batay tigreega waddanka waa ka dhacay qayladooda baxaysa weyne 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 bay ku hayaan weyne waa xagsan la'yihiin ma quusanayaan ma guul weli waa guuxayaan yar waa inaad adkaysataan weye waa inaad adkaysataan waa inaad mataqaana aad qanacdaan kuwa ina ka weyna baa tegey oo qancay tigrayga baa qancay idinkuna waa liwaa ka sabri laali fahmaysaa tigraygii baa tegey tigraygii baa qancay iska baxay abtiyaashay daaroodna weli waa qancilaay soo dhawaada soo dhawaada garaad saami iyo najiib iyo aad baa inii salaamay soo dhawaada abtar cismaan iyo dhammaantiin sidaaqiyaha ka sheekaynaysaan aabbahay intuu dhalay baa ka badan xaash celow waxaas magac male naga daayay inaana waalane qabiilada yararka war dirti bejkeedii baa aaday dir media network wayba seexdeenba hal qof oo dira maba soo jeedaba hal qof oo dira oo soo jeeda ma lahayo bal wixii dira soo jeeda waa soo jeednaa soo qora kolay hawyahaas iyo dirtaa dhegeysanay daaroodka iskarbaash waa wadaa may dhegeysanay caawa qooja cabdi jowde baan arkaa nabadoonkii soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo jeednaa wa leeyin dirti waa soo jeednaa waa soo jeednaa soo dhawaada haddaa soo jeedaan ogaadinka xilligaano kale waa hurdaan laakiin beris waxbay dacwad bilaabayaan iyo oday baa dhiig kar nooga dhacay iyo oday baa naga baalkiisa haddana sheeko waxay soo wadaan sawirkaagaan jeebka gadaala gashanayo wiil baa naga kufsatay qof kasta oo ogaadeena sawir aan u aan la yaaba jeebka gadaala ugu jira aga awogi lugu kan maala aqoon laba isla waa la ii sheegay aga makan mar awogi la naarkan baad aqoon aga ayagoo saas ku tusayo oo meel walba waa geeyen xataa tuulo kasta waa dhigan tuulo kasta waa geeyen mid kasta waa ugu jira laakiin hal arrin baa kala dardaaramaya ogaadeen u dardaarama ayna siinayaa soomaalina maanta usii sheegay haddaad hadhi oran doontaa wiil baa naga kufsatay sawirka mobeelada inii kugu jira ee jeebka dambe aad gashanaysaan iska daaya jeebka dambe haddaad gashataan anuu ninka xooga weyn baa ahay nin la celin kara ma ahay furdug baan jeebka dambe kasoo dhahayaa waxa laga yaabaa sawirka jeebka dambe kugu jira inuu dabada kaa galo hadduu dabada kaa galo hadhi waxaa dhirtaa wiil baa nalaga kufsaday inaad tiraa intaa sawirkayga dabada gashataan iska daaya arrinkaada nin xoog badan sawirkiisa dabada lama gasho nin nin jeclaada baa arkaysa qof walba sawir baad wataa ilaalinka maalinba meel baa iska soo dhigaya awogii lagubkan gaadsan kaabaa nacaayaya war cay wax la yiraa horta inaad kala barataan baa fiican anu dadka ma caayo waxaan isku hayna waa challenge waa siyaasad weeye iyo waxaa tiinan qofka u sheego waxaas ma tiidid waxaasaa tahay
وحمتي يوحى استح وانت ام كليه ختم كل هذا قحون تبعت ختم كل هذا وسوقرت قحون تبعت حريه قحون تبعت حرس هذا تسد بين ما قف شيغان كرا ما البالين قادا من يا بوليس يا استرال كندا يا استرالي امريكا كلني قادا حريه قحون تبعت لين كقادا ولي ما ارتي ادو قف غاتسن او لغا دوفين حريه قحون تبعت ولي ما ارتي مجرو قف اساق دوفا حريه قحون تبعت كدوفايو من يا بوليس استرالي كندا لو دوفين ما ارتي مجرو خبر بيح لك ابو حدان وحكو ابو حدان ماشي يا باش كل اذنك كجره قحونتي او دن حريه قحونتي اذنك كجره فهمت هو قحونتي وانا كشغ قحونتي نواتي ويل با علي شي على صدر فيديو لايف تو سو غلي او كهدلايو او حق لي جاتسن كان هذا كور با جاتسن ليني هذا كور با جاتسن دلني هذا كور با دونك او ياشن انا تاريخ بين نوغا تاغين gabayaal bay nooga tageen deegaanada wax ka dhaca gabayaa yaala gabayada qofka kala qeexaya qof weyn ee media soo fadhiista ku haya reer hebel baad ka hor isku duulno intaas ka dilnay faamisa waa carada iyo ciilka keenaysa qofku marku carado ka badato uu ciishoodo wuxuu rabo ka hadlayaa waa caradii ka fara badan uu ciishoodo qofka ciil fara badan iyo caraf fara badan inuu qirxaa qofka soo dhow qirxaa carada iska daaya qoxooti baa tiraa inii sheegaya weliginaba ahaa jirtay rudaan inii sheegana qoxooti baa tiraa war soo dhawaada dhammaantiin horta intaana warka iska gelin bal horta soo dhawaada aan soo dhaweeyo nin la yiraahdo farax gololey oo abgaala oo aad u xigmad badan cadaalad boord ka sheekeeyey wuxuu yiri farax gololey cadaalad waxaa wuxuu ku sheegay samafra halka samafra ee magransa inuu leen asalkii hore konfur baahay magransa buu ku sheegay baalkaas baa cadaalad sidoo gawaarida u kalaabay samafra u kala cadaalad horta ninkaas halkaas ku sheegay wuxuu tagay waqooyi ka soo noqday wuxuu yimid meesha la yiraahdo meesha la yiraahdo wuxuu yimid hadii alla ku yimid yaaqub oo soo dhowbaraad wuxuu yimid meesha la yiraahdo xamar wuxuu arkay niman abgaala oo u qaba haddii maya farax gololey waa nin habar gidir ha ku sheegin farax gololey nin xigmad badan abgaala weeye farax gololey baa tiri habar gidir ornagaa mas habar gidir waaga taariikh ma lahayn wuxuu yimid muqdisho wuxuu arkay niman raac xamar ah oo maqlaya magaca ee baasha maxay ahayd magaca loo reeqooyu ku ayaa loxoxdii oo waa markaasuu wuxuu arkay niman u qaba loxooda wax balaaya oo aan garanay loxoo haddaa maqashaanayd مقال لحوح مقشو يل لحوح مقاد مقشو وعنجيرو يل وحوين همودن وحمعان همودن يل لحوح مناد مقشو وعنجار مرقا طحن ليا وقادين بان نحي كنان نحي ديغان كانت دقن نحي حقا وقادين يا كم هاد بين اهان جرني اس يو انت باشي اونا نف حقا يكرد عضا اس الاتريا اذا مالا توبري حقا هو ها waxaas dhan markay ku soo roto allaasti qoxooti sembri iska qoxooti baa hanasa waxba kama jirayaan soddon sanaan dagaalamayay xaggay ka dhacday xaggay kasoo booday intay martay elektriga isoo dhoweysay etoobiyan xiriir la galay shir baan la galay allaasti hoteelaa degraanaysa qoxooti baad hanasa shaqsi etoobiyaana oo somali state jooga oo calanka etoobiya salaan u saaraa noqonaysa wiilasha iska maleeshiyaadkaayo duurkaa ka yimid oo timo injirta ka gashayo iska injireystayo iska cireystayna askartaas lagu darayaa si ay mushaar u helaan nolol maalmeedkoodii baa loo raadinayaa si ay mushaar xaasaskooda caruurtooda biil ugu helaan waxaa lagu darayaa ciidamada lagu daray ciidamada odayaashii waaweynaa ee admiraalada ahaa ee soomaaliya wax kasoo noqon jiray hanka hoose iyo qabiilka kusoo noqday hoteel bay degan yihiin caadi biilka laga baxshaa waxaa loogu jaraa baalka iyo biilka laga baxshaa macnaha ilaa ay waddanka la qabsanayaan ay nolosha caadiga galayaan ay dabaranayaan oo ay mataqaana caadi shaqo abuur sameynayaan oo waddanka shaqo ka samaysanayaan in mataqaana gacanta lagu hayo la maaweeliyo oo hoteel la dejiyo lacagta laga bixiyo iska baa laanna qofkani sembri iska waa iska qoxoonti wey qofkan qoxoonti wax weyn oo baalkii oo saas kuma sii jiro fahmaysa marka qofka iska qoxoontiga sembri qoxoontigiisu ahaanaya ogaadeen kuma dheeraanayo waa isaga gudbayaata waxaa u dhacdhacayaa kilalka siyaasadda ka cusub iyo shirkii goday goday waxaa ka jiray shir mustafa cabdi afkiisa uu kaga dhawaaqay
maalinta ma sheegin, bisha ma sheegin, taariikhda ma sheegin, isagoo ruuxaamaysan shirki dareedna ka baqaya buu TV ga soo fariista. Shirkaasi ma ahan shir dadku deegaanku qabsaday, ma ahan shirkana, ma ahan sucabaar uu wadwaday buu yiri. Shir baa ka dhacaya goday, shirkaa goday hor TV baa soo qornay. Barnaamijka awl xisbi baa loo wadan lahaa shirki 27-ka bisha baaqda ee xisbiga. Waxaa la rabay shirka goday ka dhacaya in halkaa lagu shiro, la yiraahdo waa kulanka xisbiga, halkaas khilaafaad iyo khilaasaad iyo qas ka yimaada. Waa la soo duulay axmed shido iyo golihii dhexe ee xisbiga ee talada haya ee federaalka, waa la soo racay. Waxaa la yimid meesha la yiraahdo xirsi, waa la kansalay. Xataa lama dhihin dhid hebel baa la sameynaya, waa la joog. Shirkaas wuu baaqday, lama dhihin waqti hebel buu dhacayaa. Shir looma baahnaa baliya xilligan, shirka xisbiga looma baahna. Xisbigan waa shaandayna, waa nadiifina, waa baalkeena. Shir xisbi looma baahna. Madaxweynaan inii keenay, nin kenyan ka keenay, wax shir xisbiya loo baahan yahay maba jiro. Shirka halkaasa lagu baandheeyey, kaasaa lagu kansalay shirkan goday. Marka horta wuxuu ahaa shir markii hore xisbiga looga dan lahaa, kadibna shir daarood loo bedelay. Laakiin hadda fashil wey, hadduu fashil taagan yahay shirki goday. 20-ka bisha baa waxaa la isugu yeerayaa dhammaan dad lagu sheegay inay yihiin ugaasyada deegaanka. Waa 20-ka bisha odayaasha ugaasyada la isugu yeerayo, ugaasyada dhaqanka deegaanka la isugu yeerayo, magaalada Jigjiga la isugu keenaya. Halkaas waxaa loogu qabanayaa shir odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka markii shirka loo qabto kadib bay calaamadin doonaan shirka goobta ka dhici doono, si looga saaro shirkii maadaama uu fashilmay oo la yiri shirkii waa shir daarood, si booska looga saaro odayaasha dhaqanka. Mustafa Cabdir waa lala tiliyey, waxaana aada loogu dhaliilay inuu hadalkii uu shirkii sabab u jeediyey uu ku qaldanaa. Waxaa la taliyey madaxda ONNF, waxay u sheegtay arrinkaas inuu ku degdegay. ONNF way soo jawaabtay, waad aragteen jawaabaheeda. Shirkaas way taageertay, wayna soo jawaabtay. Ujeedka marka waxa weeye, bahashiibaad daaha ka qaaday, waad daahaad ka qaaday, waad iftiimisay, wixii baad mataqaanaay daaha ka qaaday oo aad qeexday. Anaa targetkeenii, ujeedkayagii, qorshihii aan lahayn, nacaybkii shirka u qabnay, wixii dhan baa daaha ka qaaday oo waana fashashay, wixii baa qeexday. Macnaha marka daaha gadaashiisa ONNF waa isbedeshay, waxay samaysay xoogaa sideeda waxay ku kastaa barnaamij la yiraahdo Soomaalinimo iyo ilbaxnimo. Macnaha ayay ku yara darto ummado fara badan. Markii qiira jabaanka ay jilis ummado fara badan, intaasoo milyan, intaasoo qoomiyadood, intaasoo bahalkiya, baynu wax la leenahay, wax la qaybsanaynaa, wax macnaha waa qiira jabaanada mataqaana dadka iska mataqaana iska caqliga yar inta badan laga gada mogto 8 intaasoo milyan oo Itoobiyaana wuusde amba Itoobiyaan maana 8 milyan Itoobiyaan adba Itoobiyaan baata oo nefo Itoobiyaan baata nuku leh 8 milyan Itoobiyaan wax la qaybsanaynaa. Asaga muxuu iska dhiga marka qolo ka baxsan buu iska dhiga 8 milyan Itoobiyaanka 9 milyan 100 milyan wax ku dhex jira war adiga Itoobiyaan. Macnaha muhiimadaadu maxay tahay? Waxa weeye Itoobiya anigu aan wax la qaybsado oo aniga iyagu aan wax qaybsano oo aan ka dhaadhiciyo deegaankan anaale, dadka anaale, dhulkan anaale, aan la challenge gareeyo, anigu iyada aan u dhowaado, mataqaan aan iyada xiriir la lahaado, ummad kalena yeesa jirin. Marka waa isoo bedelaysa xaaladahay, intaasoo milyan baa la qaybsan war inta ay taa igu kaadisid adiga garan waaye Soomaalinimada oo qabiil isku soo aruushe. Waxa aniga aad iga sheekeynaysa Soomaalinimada maxay? Who is the lucky Somali? Oday lagu abtirsado miya? Abtirkayga haddaan wado aan gaarsiiyo, war haddaan dir ka boodo iska daal reerka hoosadii inta halkaas markaan dir tago Soomaali tago ka boodo meel aniga adigu aan isku abtirsanayna Soomaali ma jiro. This oday abtir Soomaali u galaa ma jiro, Soomaali oday galaa ma jiro. Aniga inaad reerkay baa wuxuu yahay Itoobiyaan, wuxuu yahay weliba Itoobiya maahan Oromo ah kee amaka Oromo wey, wiilka jilicsanay degan ee jaarsahaba Oromo, wiilka jigjiga jooga jaarsahana waa Soomaali. Soomaaliga lagu sheegaya marka iyo Oromaha lagu sheegaya ma ahan wax loo dhasho meeshaas. Bay dadku dhul hadda Germany baa laha, dadkan Germany ku nool dalkooda bay la magac yihiin wey, ma ahan abtir wax horta lagu abtirsado. Okay, anigu qoomiyad baanahay, mid baa Itoobiyaana, mid baa Soomaaliya. Marka ilaahay leeyso marka waa inaad tiraahdaa la hadashaa
ديرتا صوماليا الله ويا ديرتا صوماليا وين ترى الله وشا لكن انا دين قوميه درب الله ويا صوتو سي قوميه درب الله مدير تبيان بالله صوم درب بالك جيبوتي انك ابو صومالي با ما هذا صومالي واحد لونش صومالي ما وجيبوتي انا سو دلكي سو جيبوتي اسون وجيبوتي وجيبوتيان كاس وجيبوتيان باه دهدابه سو دي كرتا كان الله ويا هل كما غدبو شركي فشل كاسا كدعي اول الله بلا كعب مركي سورا قرشه حزبي بوها مركي دمان قرشه وحو اها مغرانسا هدي الله كو ادمايو قبيليزن او لسليها شركه لو بربريو لواتن كبيشا وغاسيده يا بهلكا مان هدبا وها جيره مركا فرصده بدن با مصطفى عكتر لسيي وحيا بدن با لالا سوغي كيسس بدن بو غلاي او دنبين كيس كيس هدا او دنبيي وحو موجيي عبد السبب إنا يتعاي ملعب فكر جم هذي سيد جم هذي سنبو هذا إذنكم مدى الدير تافيرنا سانا قبيل كوكا الله يه تدكا ويا وحكم إذا ما تكتشيكا كوشيرتان ما دير دابا كوشيرتان ما ماشا كوشيرتان ما حال كوشير يسان عبد السبب أنا هلك اسمعه ويه لبا أرموت قومي يدى خلك هايسا نعاي عبد السبب الشر لما أورنجل وقرو أرمى لما أورنجل ما كنت تكره وانت حكومي عبد السبب وقرو أرمى لما أورنجل نعيب قومية دا أرامة الله قبه إيوه دادكي نعيب إتوبيا اللوغو أبوري أتساوى حلقة ديك يا قوري عدمك الله رميشة الربا إن لقصة حكومة أو حلقة أوها يو أبالك إنو عدسيبه وهوستي ياسيون أبالك تمام فان إيوه إيساد هاي ووحي حلقة أسالك الله صوفة ديست ووحي والله إكتاي والله في الصلاة الله رميك ملفق لما جينا يو نين عساكي إن أذير كيسة أو إسكريريه ولي برير إساقة قالها دحنا حزب جانا كتيرة أن سكون عبيهين أو أن سياسة أدرانا إسكسهور كذا ما كي ديجان كذا الله دجح بور اللي هلا نينك الشلة أصقى يعني وما كان نقطة وحكسوا بحين نينك كلا وكسوا بحين غير كي سنة مثل أو قالها دحكم مثل نينك هو بنك كين الله كانوا حنوصلوا كين الله كانوا ماشى الله كانوا نينك هذا هذا وحلاوة ولا إن الله كانوا وأميستر وقتك بيشان يا بيشا دم يا بيشا نغنطو ماشي غايو او مانديت مغوينايو لكن نينك بدلايا وخا ليرادا مغيسا غوري فدار باليرادا غوري فدار وان نينكو سوبرتي دالكا مريكانكا واخ واخا اسكو اردي هاينا كورسادا واخ برشادا مريكانكا اسلادين نينكا ليرادو ان احمد شيده وانين اي صاحيبينو هاد لفتيغدو تيم حزبغا سياسه دهان مكلا حزبغا احمد شيده وانين الا يران تودي صوودا كورين او صوودا نولايرو ولالا لوران كرو نينكاس وزير بو سو نوقدي مختيغو اسو وزير كخيغينكا مصطفى نوقنيي او وزير دغخبور متليو اها حد حزبي قيب كيهي كوجيرا وانين اد باك اسكو يين وانين ماركا لا سوكن كرا لا جان قادي كرا سياسه مانتا جيرتا حالادها جيرا لا غودبي كرو لا جان قادي كرا او هدفك اي اوجيدوينكا ليليا اسبدل ان لاغا مربدل لاغا مربدلين كرا نيكا وانا حنوصل وانا ديبريشن قبا وانا مسكحيا ضمن ومنتل الان ضمن بروبليم يفر بدل اي هيستان انت اصلا وحوصل يا هدره فكر قلير او التحالة اخوانا ونمانك هاد الجودة يا اقاس وحزبي جدي واغور اخوانك اخوان مسلمين كلو رجري الديغان كحتى كسر المر لقى ساري ايو وحا يوحو اسكوتشي تا يفكر اورنف وحا اول ينمى سياسيين oo qurbaha jooga oo Kenya meelaha u dhashay oo aad ma taqana in ragga ogaadeenka u matala Kenya ah oo systemka u matala halkaas marka u jeedada laga leeyahay dad badan baa wax soo falcelinayaan xilay ninkan ogaadeen baa tiri kana waa ogaadeen oodan lagu bedelay anaga maxaa uu interest noogu jira anagu dadka waxaanu nahay dalka haysta anagu waxaan doonaynaa boqolka sano oo soo socda inaan Ethiopia xukuno boqolka sano ee soo socda إن الإتوبيا حكومة دوننا واحد دوننا مرك إن كلا قيحنا قرشها دو يقشها دو مذ واحد ربع إن لطسو أو لأغالسيو أغالي واحد ربع إن لطسو إن قفض مر لكيني كرو كان فيري واحد ربع إن لطسو هدي ميت كشارة لكيانا لكحية ميت كلانا لوكينا برينا واحد لكيني كرا هدي ربع نين رأو حسنا لكيني كرا معنا بضل إني السمينة هورتها لكا إن لغا تصارها ميت ده كلا حكم كرير بأول هاي ريا عبدالله يلا
هذا رير بهاي رئ سامي مرك هو واحد تري برنامج ده قيبي أو حكم وإن هاد قيبي سا أو حكم تا أو أي سن قنين أود مدايسن كقاعد كان كان لكن هدي لبضي بقى ترند وأوبشن كي يكون مدوب إلى هاي يومي لكن هيرجلي برنامج سبدل ك بلشدو ها أوجا توفانتو سياسة دو عصب هلا لا تشان قال دور شوي ما ودك سودو دور شدي هاد عو حزبك هلا صو صارو مقرن صار أبي أحمد سيدي هأوصل نقطة قرشي ون ما ون فوت كها بقول كسنة صوص عط رما يودك أكو حكومة هل هير قليو مركو هير قلو أدلستي مركو ويح كده مين لك هذا حب أنت حقيقي لو ما نقيم فشلات أي تمادو الله فشليو حيابل لو غدا اللي بدل ربا لو غدا رما ده اللي جابي ربا ما جورت حياب فرب بدل بودك اللي جابي ربا حتى وحلو شيء علنك وحلا جابي بدلو علنك حتى إيه وحلا جابي بدل ربا لك أو شيء ناس ده وحيو قرش سياسة ده فوق يتلو أرامه وين كك عظم بلندان وين كعصمتها وحدوني سأن لغة اللي بدلين لكن هذا الله مص لا بدنا نصير لا بدنا مسترع ومرك دور شدو دعاء وصون نقض حزب استراتيجي ده ومستقبل كفوق قرشار قرشي بقول كسر صوص على وضعك الروح كم لو إنه أرتل الدجال كأنا جاهن مرك درا هان مرك قرشها يقدو يقرشها فوق وين غف مرت كلام فهمه قرشها دو يقرشها فوق وإنا نهرجل لنا قرشها فوق والدونيو إنه ود حزبكو ديجان كورت إنه صباح هو must important هو و very important إنه صباح حزبك هذا مركو صباحه قرشية إنه كل سعر إنه هالكاس حزبك شاس حلو فيس السياسة أو الصومالي ده وأنو إنه جامين إنه عم فرطة قرر هذا شعوب تكون فريد أردن وح عن كاهن تجريج يا محارضة عن كاهن أنت يذا كلا يأرمو سو ظننا حزبي عادي حلو حزب دلك إنه يشوف فودك أنزينه حزب قاس ودك وصابعه استراتيجية دا بلانك هسجع حربا إن باش هرت اللغة وجه تقدق لمرة بو بوغ لمرة بو باقل تركوبية ديغان كجير تركوبية دا اسكو حقيجي أنا حربا إن ستيب ستيب لاسوك ستيب ستيب مرة بو إن هاد فشل هوريك التي ما ديدو هاد قيلسي مدى كالسامي غيبسك أو غيبسك دور شمك انت ما تكرسي وصون عكرا وقبل كرا نندرا لبلا صنا ما كده عضو انتو حزبك كتر تمو وليبا ما دام هذا قدمي حزبك تاي انتو حزبك كتر تمو انا نقول مدحوينها انا نقبصنا لكن مدحوينها لقوا شيء جاي قدمي حزبك انا هاي قدمي برلمان كرا هاي هير فضل الوحي فضل على رضان ما بس ذو اذن قبي هان رير دارو ليرا ما اذن ارجع اسكالي سامي قيب سقلفت جالا كبالان سجرين madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenkiisa aad leedahay gudoomiyaha xisbigiisa aad leedahay gudoomiyaha baarlamaanka aad leedahay wasaaradihiina aad haysato federaalkiina aad ka haysato waa calool waa qof calool ku jira qof calool ku jira meel lama gurgubaan karo magaraan meel lama xamam ana kulan kordhin karo wadankuna uu qof markuu madaxweyne yahay xukuumadda sare oo haysto buu wuxuu rabaa deegaan ka sameyn kara oo ay xukuumadda sare doonayso in dadkaas cabrusoy baa laakiin waa qof calool ku jira deegaan halkan waxa ka fadhiya gudoomiyaha xisbiga halkan waxa ka fadhiya kii baarlamaanka halkan madaxweynaha ku xigeenki dadnasti waa dad calool qof calool ku jira waxba uma talaadis waxa ma noqonays wax weyn uma talaadis kuma jira waxa loo dareeray tirikoki dadku gawaari bay la soo kristaa gawaari waxa jira hadda magacooda iga dhusan yahay wax laga soo kristaa meesha la roobi iyo meelahaas laga soo kristaa 500 dollar baa siinaysa muddadaas مع الدراول كيس قرر كأس أسوق قبة وكوش غينا يا تركاب كوفنا قبل ياشا تلوينك ملبا ده كي بعد ساعو صو بالكيسان ساعو سوكينس وكسعة الدجاج كجواردة ولا كريسنا يا أنا ولي شركة وأكون مشغول سنة على السبب هي برنامج كبرنامج ولا يوجد بي شركة وسكسعة ما هذي شركة لبعض ولا علامين دونا شركة على سياسة باقة قبة أدرينا الربعين أبراهيم شير لو قدره إلا موتى هالقف يلا بقف لما هذا كرد قف لحريت قدومي الشركة أما قبل قابضة أما حمناها متى قد قال ما ترى هالقف لكن وسجود باقي قبل أدرى باقي قبل أدرى قرشها كوش قين دوران إذا كهرت لين كرنا أنت أنت أقول محب باقي تركوبك يعني والله تركوبك جواري على لو كريستي تقولين قبل ياش في فوق بالقص وقاعد يدتك وحلكين يمرقدو حال را حدود ده حتى أنا لو حساب تمين دتك مية قال لو حساب تمام تركوك وصعنا يا شني تومبري وبيش أفراد شني تومبري بس وصعنا يا كبدنا مصعنا شني تومبري كبري وح كحرا وح بقولك صنع صوص على عدالة دي أتكسحته أرندون طوال الدلمي بكحرا سئ سن لفعيسة أوستين
هريس نص دريغنا إيوه استجن مرسم قاشامنا إيوه استجن مارك إن أديكو قعنت هذا واحد ربع أتكوب هالكيس قعنت هذا أتورت كوسيف جريس قعنت هذا أرتينا كوسيف جريس بالرا مستقبل كايا ديجان كايا بالكايا إن أود هذا ما تشوفت كوسيف جريس لكن هذا ما تدم ده دي أد ولي آمنت إن ما تقنا تكرهي ودن كي يبالك يو أد ولي لا ده ودن كقالت بخجرة قالت خجرة سيكو جاريا سيد توبي كو جاريا سيد فدراليزم كو جاريا سيد ودكو أذان لجار ربع إن أد موجزين تنشر هذا يدعان طبعاً شر هذا دعان، لكن بلشدة ديجان كلاهيت أيضاً اسمه جنين وح أكردينا يا مجر، لبعدين شر هذا دعو وح مكردينا، وعلى الربع بلشدة على جرب اسمه جد ديجان، بلشدة ديجان كنا الباين اسمه جد على جرب، وح كلا أو أباهم بهالكي مجر، شر كان هذا صوت الماضي، وح الرأي باقي قادرو، شر كان لما هذا شركة سكالة أنت على سوق إيمان قديا ذي شركة سوقي من قبل هذا كلام تري بيمال سرة إساق سمران بارك كل زي أقسم عليك بتاعي سرعة ده كلام تري وإن هاد قديا الله صار الله درا ديجان كأيوة إمتلاه ديجان هذا أيوة إمتلاه الله دروه وإن أي برشل ديجان هذا أي كتير تبغى حيابا هوس هوس إيرانها كتير إن الصوم إذا يانو جوجل ديجان وإنه جوجل أنت أيوة ديجان أي صوم إذا يان نقول برايره ومتلي وإنه ديجان كيس تجار شركة سقطت إتي سرعة شركة سكون متلي سرعة شوكتي أما عبد الله هذا أما قبيس هذا أما عدو دون هذا إنه أنتو تجد ديجان كي جوجل ديجو شر سرعة سام ديجوي وتو سو يارا سرعة شريو كده ماكو سرعة شريو وحيابها سامي قيب سيكا سياسة دا اما غلافات كا اما جيب جيفيا هوسا كجرا هورتا انو صومي دايو كابيا مال انو انتو تاقو ديگان كيسي لابا قيب اوكرا سعودانا نبادونا حقانيا نبادونا حقانا سعودانا ايقا الاسكود دلايو مكي وحوالا دونانيا سياسيين تو حلوانا قارب قارب الاسفة تغال انو هورتا ايقا صومي دايو شركة دان بايا اللي سوو ايمانا ايو اين بيسكي هوسو الله صور اسا اللي سوو ايمانا الرباي إن ما أنت شركة مركو لما ذي جدية ده لما قعابي جدية ده قال على سمير لقول هدنا مركز ده باللغة بتلا بالهبل بشركة ما رجع أصل سيدي هرت الغصة النخضة وحاس وحمت قانا أنا أقبله إنه ما نخونس وح أنا أقبله إنه ما نخونس ما قرأت وح أنا أقبله إنه ما نخونس بس إلى السمير ما هذا هرت أيوب أكو صغرت ها هذي سدعين واحد الأسبوعي ماذا راح يحكم كذا نذكر واحد ربعنا بقى قدره هل الجلنا قدره بيش عيسى بيش عيسى راح قدره يا هل الجلنا حباقنا قدره يا ضدك درات استعمال بره برشلة وحركة قوة بدن أفلق هذا صميم عجل كل ينيد يبه هذا قارتان الشغل الغريب قارتان قضى عكوس وقرا يا دارودا شركه دريد عيسى كوجري شركه دريد خيب الكوجري ولو سو قادر ساعه لو سو قرن ايوب وكا غا اي تاك سو قبت ما قح كو دعي حقا كجرت طبعا وهم لينا يا قضى وحسو قادنا يا عيوان ميل بو وحكو سو قرقرايا كدبا كسو جواب علنسا فاهم اذا قيالك اسمك وحال ربا وا قيبي ايغ اسكو دروي إذا كان لسوكين درال ربا وأفلقا ديسيد قريسيد بهالكيس عيسى وحيلي إن دار أكتفتيا أو ما برا بلشار كالا أو فيسبوك كالا أو لايف أف صغرا أو موقف كالا عديستا أو كالا أو هلا أو هلا لي هدي أي وحديدين أما وخلافين داد كاس هورت أو هلا لها ما هذا رضا داد كاس بهلا لها أو برا بلشار كالا لكن واحد عرفت فيسبوك يا دكتور لو وصل خرطين ولا يهوا لا الجريم بقى كبر هنا يا أيوب محاد عي أقصان قال تاني حاجة أبو مرة بكبر تلاف كده أنا تلاف كده الرجل دي تلاف كده الرجل ده طلع مجوين عيسى مين ده كله أنا ورير كي وشركة دكتور أبو بلارن وتشوقي بها وقاس عبد الرساق نمجوين waxaa jira reer walba waxa u dhisan guurti baa u dhisan guurtigaana goobta loo dirsada
هدي أرمت دل ولا هذا تشكشك هدي لا هذا أرمت دول النضري أما قرت بقى هذا غير البولية مين ذاك لا علي ري هاي هاي الكعبة يسهوس بكحر يعني برامجك واوين سياستك واوين دلالك واوين بوي كتيران وعياري وحصل الدعوة دي دي قال نظم قران سا عن فرطة مالك شو تبغى عمانك وري تشوجين مصطفى على الشربة ودي دعوة وز مصطفى على السعودي دعوة دي وكفر نيد دي قال الناس سيبي بمنطقانا وحياب بضن مركب وحياب بضن بالك وانا تشوجا قرتي مثلا انا واجوجا هذا عجل وسوق لي مركب او حبك الاوغين بعجل انت كسو قالت ايوه مركب كاميراتكم ولا كلابو ايوه كاميراتكم ولا مركب ديبو لابو عجل بالغودي بيا بم بالغودي بيا بم بدي بسوق قادنا الساعة دق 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 ولا سحر ترتيب درس حيا بدل واحد كذا أنا لايف كل إنسان شيء أيوة ما يلا أبو كاميرا دي هذا مركب أنا كمال مركب أرو كاميرا تقول أنا ما هذا قبلينين ده عن تلايف كم دقائق كوي يلا وقرن الساعة دير أمي يلا إنا ببعديد بكرة بعدين يا كورنا أتسوسي دي شيء فرتيد حيا بدل واحد كذا أنا بناك اللي يسوي شيء سياسة دو إنا درسيد إنا حوجات بأميمة ولقانا واحد نحدينا فالعلين تا وما ذكر أي كسر صنايصو ولقى حقاضني حقاضني ترس جراس قف كان محوك وش يا سجدنا وجفت أبو ربع ترك قاعد أبو اسمه شغى وهسا شغى وقبل هسا أيوب ما غير علاج ما كويس صح وكعب هذا هذا الشغى وهسا اسمه شغف في عن تهير قشيد وغلبة غلاء بالكيسو دمت لقانا هذا لقاء جاري كفى الكرم مرك هذا أنا هل كان إنك قمش هيك أيوة سياسة ده سياسة ده سياسة ده سياسة ده سياسة ده سجلتها لكن حن أدرس لوين هيا سياسة ده قروح ده بدن وميزان كله وآت ودي أرسل باش عيسى وهو جامين هيا وقاس مصطفى إمس السنة اللي سجاي متقنا هو صدقني من اللي سجاي متقنا وقاس مصطفى قرنيا للسجاي وقت بقى للسجاي بلا للسجاي وقاس لماذا وقت لونج تايم للسجاي فاهم إذا أفلق عددنا غير الجرين باك بحنا يا أدرتنا أفلق عديسين وضيع شباب غاس أدري تركوب كهلو استعو تركوب كهلو إن حدودها حرينا وهرتي ما حدودها كحرينا والريب ما حدودها كحرينا جذو كدا عيا جذها اللي قد يرجعوا جذها بكدا عيا جذها اللي قد يرجعوا وكوكو سوف يا ابتي ايوه ابتي وكوكو سوف يا برنامج كثير كو صار لما هذي يلا انا كو مشغولين كو مشغولة برنامج حد اللوب بانيا ان لغا هو القلو وتركوكا بيش افراد شاني تومبري وسعنا يا كسو قبالكي ديار جرو حق سامي dadka lagu la hadlo yaa lagu mashquulin baraad bulshada mid kale lama ka qaylinay facebook soo fadhiisanay cabanay dagaalamay ridimay sant kulayl baa jira mid kale shirka godin qaar badan baa waxay isku qaban qaabinayaan oo ogahay inay sameeyaan falcelin la mid ah falcelintii ki dir dhaba ki ad sabab lagu sameeyay may sama saasma on the wall adduunka qof kasta oo af Soomaali ku hadla ama garanaya adsaba inuu ka dhacay shir ay dir leedahay maanta wuu ogyahay on the wall majdun hajo dunida cala naqsa hajo markii laga tagay deeqoomiyadaha kala adsaba ee Itoobiya u dhashay oo joogay oo TV-yada Itoobiya ka daawanayay ee goobjoogka ka haa iska da sababta ma taqaana waxa wada ogeysiiyay ummada oo dhan ma taqaana macnaha ويسألين وين ويقيلين ويكفل عليين ويبارك ملو بلا وهلا مقدشو سو كونفر مقدشو مان فدي كديرك ولا وش كي سنة فدي كديرك ولا ما غايو عوا حلاك آخر بنا فدي كدير ولا وش كي سنة هذه مرك ما حدوني سامرك أنا سيدي يأكلك جودي ده هذا ماي شركة جودي بيش أضياش وسيدنا سويرة يا لما تلقى بيش مكي أغاسيه دل أسوغو يورو تشيكي أسوغو إمانا يان
ugaasyadaasaa jigjiga ku shiraaya shirkaas. ugaasyada ay ku shiraan shir soomaaliyeed baa lagu sheegay, maadaama shir soomaaliyeed lagu sheegay ugaasyada markay shiraan bay waxay ilaaminayaan meesha lagu qaban jiray. dabaysha aan ku furnay oo aan dir waa shir reereed xoogaa qalqal bay gelisay in ugaasyada la isugu yeero 20ka bisha jigjiga isugu yimaadaan ka shiraan calaamyaal meesha lagu qaban lahaa. kama soo qaad dir dhabaa lagu qabtay, jigjiga lagu qabtay, ama godaybaaba lagu qabtay. wax miisaana inaad u yeelin wey bolitikalku, wax miisaana inaad u yeelin. sideeda marka miidiyaha horta ma keliyaado inaad wax yara ka fahantaan mas-uudiyaha, inkastoo miidiyaha haddii la yidhaahdo fahamkiisa lagu fahansiinaya, hadda garicom baa fahmaya oo the power of the media noqonaya, fahmaysaa? aniga had boron xarfaha hadaad isoo amaanto iyo hadaad isoo caydo dad sam, laakiin aniga waxba ay tartay adiga waxba igama labin saaxi u tartama taqaana 5,000 oo adiga kugu jirta iyo 10,000 ama 20,000 oo friendskaaga baad aniga i bartay. allor dadku maha qasbin caydan ka qaataan. whois da qofkan laga hadlayo muxuu yahay bay leeyihin, waa kuma boron xarfo way booto tagayaan meesha kusoo qadhay magacaygay qorayaan way i imaanayaan qormooyinkayga waxayga bas. dadkaasi waxay noqonayaan dad aniga igu baarkiyoobay. okay, waxaa shirka dabcaa falcelin baa ka samaysay, ummaddii baa baraysa muxuu yahay shirkan, shirba halkaa ka jiro, shirba halkaa ka jiro, saameyn baa u samaynaysaa mood. wariya bro carfow donker ka bax maas roo socod ok salaam bro carfow ok salaam hortaad hortaad baa kaa qaadsa awa waxaan meesha usoo filaa su-aal ku weydiiyey haye in dhawaane waxaad nagu waashay shir baa jirooy diray diray. horta lamber kow hal su-aal baan qabaa ku soco, wixii ka dambeeyana su-aalahaas way badan doona. haye kow, su-aashaan qaba waxaa weye shirkiina aad tidhaahdeen dir, dadku macnay u shiraan hadday shirayaan? horta su-aasha ii qeexo, horta yaad u shiraysaa? makaasaa ka jawaaba mase waa si wad wadaan soo saraacay sanasa may halkaas su-aal horta iga jooga. waxaan ka shiraynay oo u shirnay inaan anagu midowno midnimada siyaasaddeena, macnaha siyaasaddan ku kala qaybsanayn, inaan siyaasadda qoomiyaddu ay leedahay aan siyaasad istraatiijiyad isku mida aynu la yeelano baynu horta ka shirayn. maka baxad ha okay waxaad tiri qoomiyad, horta ma qoomiyad baa tiri mise qabiil? anagu waxaan nahay qoomiyad, laakiin qabiil ma tiidi? may qabiil mani okay, waa jawaab fiican. qeexitaan de ummadda af soomaali la bari may dadku qoomiyadii qabiil wax la yaqaan saan filayo meesha ku jira ku noqota imaanaysa mogta anu haddaan kula qoomiyad baan ahay, daliil baan kugu sheegayaa aan qoomiyad ku ahay, laakiin adigu qabiil baa tahay daliil ima sheegi karta aa qoomiyad ku noqoto, fahmaysa? anu qoomiyad baan ahay. hallo malay maqlaa? ha hadda waa kugu haysa, laakiin waa lagu maqlaa, hadda ku soco. ha brow loo yaan macnaha u malaynmayo qof maanta qoomiyad iyo qabiil kala barayaanu meesha ku jiro. ya qabiil anugu waxaan aqaanaa dad wada dhashay oo isku farac baan qabiil u aqaanaa. qoomiyadna waxaan u aqaanaa dad dee midoobay baan u aqaanaa shakhsiyan. waa saa u taqaanid ku soco. ha sidii aan u aqaanaana igu qeexda, waa mahadsan tahay. okay, su-aal kale aan qabaa. saadi u taqaanid wey taas, ku soco. dadka u wada yaqaana hadayna saa anugu aqaana de su-aal kale aan qabaa, taa naga soo gudbiyo, taas kama rumayne, naga soo gudbi. inaad dhahdi saa u aqaanaa dadku u yaqaana haddana ka gudub ka gudub, macnaha diliishaa ka cararaysaa mogta, haddana ka gudub ka gudub ka gudub, taas ma caqligaas waa caqliga adoo aad isku shubtay wey. adeer anaan kuu sheegay dhegeyso marka. okay
abti horta aan ku adeer aan joog joog dhameysto. joog adeer joog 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 aniga gashaanti aamuska lagu meeriyay iyadigi meesi dhageysa argacan aragtida aniga la sheekaysanays aniga waxaan ahay baroon xarfo shaale waxaan ahay dir waxaan ahay soomaali okay wiilka aniga ina adeerkeya ee jaarsada ah ee jigjiga degan ee ree jigjigada waa nin dira waa nin soomaali state u dhashay soomaali galbeed u dhashay asaguna soomaaliya wiilka wiilka la inadeerka ee jilicsanay degan waa wiil dira oo jaarsa oo oroma ah mayfahan aniga marka markaan ahay soomaali asaguna uu yahay oromo labadayaduna hal abtir aan wada leenahay oo laba nin oo diro maxaa dira iyo cali madaxweyne dira aan nahay the best qabiil waxa ah dad isku xaafada beel weeye waa sida daaroodka kalo dad beela oo hal xaafada oo aan qoomiyad ahayn the best wiilka wardey cali oo ku nool kenya degan kenya weliba de n f d maahane consul dhan ayagoo dhaha oo gaara oo consul dhan oo kenya degan ee wardey caliga ee wardey cali cali madaxweyne dira ee wiilka jaarasa isku abtirsanayaan ma ahan waa qabiil qowmiyad weye halkaas mida kale waxku qabta ma kale hadlayagoosane dadka hadlaya waxaa iska khaldanbaa kuu sheegaya waxaa jira barnaamij shirka lagu dhaliyla oo laleeyahay diray maxaad oromada u aadeen laba calan baa miiska saarnaa waxaa wata laba wiiloo jaarsaa mid wuxuu wataa somali state calankeeda miiska u saaran yahay waa nin diroo soomaaliya nin kalena waa nin diroo oromaa halkaas u saaran yahay the best qabiil ma noqon karaan qowmiyad baan ahay qabiil waa ka gudbi qowmiyad ballaaran oo kala luuqada oo kala isku diin kala ah kala diin duwan kala luuqad duwan qowmiyad macnaheed waa sidaa adeer bagsaa u baro okay maka baxdo aad iyo aad horta hal su-aal baan ku weydiinaya ma la oran karaa macnaha adoo qowmiyad sheeganaya haddana maanta shir ku dhawaaqay oo dad shir qaado ama shir iskugu imaan kara aad sheeganaysid ma la oran karaa macnaha daciifnimo ama awooddo raa keenaysa inaad isu timaadaan shidhaan maxaa laga sheegaya markaas aniga shaksiya markaan qiimeeyo halkaa waa ku dulmanahay halkaa waa ku dulmanahay kaasaasaana loo galay kaa maxaan ka yeelanaa kaa maxaan ka yeelanaa noo hiiliya hebelowre macnaha waxaa la oran karaa waa dad awooddo rahayso markii la qiimeeyo dadku aragtidooda fiiriya marka ma la oran karaa marka awoodda aad u yeelaysid ama bresharka iyo shirarka qaababka hoose iyo dhibaatada haysata iyo dadku waxa ay ka shirayaan dad maanta shir iskugu imaan kara waa dad dhibaataysan sida hadda dayada iska daa wax kale cumar axmed baan shir iskugu imaan karin cumar axmed ama jifida iska da waa jifi hoose waa waxaa loohan karaa dee waxaa loohan karaa salka waa laf waa jiib baan maanta shir iskugu imaan karin may maqlaysa adduunka day aan ku dhamaayo bite bite gumitri baa beelaha daa shirki beelaha daarood baa ku daaraya soco dhamayso cumar maxamuud baa isku imaan kara beelaha daarood baa ku daaraya dhamayso aan dhamaysto aan dhamaysto meel daarood iska daaye meel daarood iska daaye cumar maxamuud oo dhamaystira ku shiray haddaad caawi tustid wallaahi billaahi tollaahi 500 euro aga sharada oo ilaa de taarikh intaa rabta ahaato cumar maxamuud oo qof kasta hadlayso sug cumar maxamed maanta waa taqaana odi kaama badisa cumar maxamed intasa kusoo dhaaa magaladaaku badisa dir ayaa ka badisa maanta ma maqlaysa haddaad cumar maxamuud oo dhammaystiran a dhamayst cumar maxamuud oo dhammaystiran oo macnaha laf kasta taagan tahay inta shir iskugu yimid qolo kasta markeeda makeup qaadaysa le nabadoonki reebel nabadoonki reebel oo kulli dhamaystiran yihin haddaa ay tustid wallahi billahi tallahi sharada yaqaanaa bixanay iska daa marka daarood kale iska daa harti iska daa kablaha absamooyinka cumar maxamuud baa horta iskugu imaan karin sidaa aaminsanahay shir iskugu imaan karin ma dhamaysa ma waqtiga kugu socdo waa kabtamaynaa aan ma dhamaysan magaa amadaysa ma dhamaysan hadalkayga waxbad kugu noqon jiray halka su-aal aan qabo waxa weeye waas naqaanaayo halka su-aal aan ku weydinaya waa tacaaw haddii qabiilka dir la yidhaahdo waa dulman yihiin ba 4 saac shirarka la taagantihin haddana awood kala daayo oo ama dad
مساكين او دولمان لونا قرابة كدك او دولمان اياشي باشرية عيوانك هوس الراعي انا اعطيه وعن يدها فانك افران زعفان بنايتين وكذا بحالت قاعد horta marqaati ilaahay baa laga yahay dir markii laga soo saaro qaaxo dhalinyarada media u soo fadhiista anaa kamida hadii laga hadlo hadii intii dib loo baaro profiladeeda videoyadeeda hadii laga hadlo meel hebel baad dir ku dulman tahay diray waxaasad ku dulman tahay hadii horta laga helo caaw waxaan ku siinayaa wax nin raga lagu siiyaan madashaasaan ka ballan qaadaya hadii laga waaye hadsa u boodin isdeji anigu si baar qable jiri si baar qabad leh ballaaran baaxad leh baan anigu halkaas halka hadal oo aan dhaho oo iraada sidaa iyo sidaa iyo sidaana waran baa ka dhaca waran qaylaa yeerta giryaan baa yeera waa waray baa yeerta fiiri xukuumaddii cabdi iley farole iyo boqor burhaan iska da cid kale video iyo caddayn bi wax walba leeyihiin nin cala xajiijla ah oo tumaala baa maalinka daarood lagu daro waxaa la yidhi afhayeenkii beelaha daarood waa shirki jigjiga xukuumaddii cabdiiley waa markii faroole afhayeenka beelaha daarood baa laga dhigay waa cala xajiijle suldaan baa lagu sheegay microfonka horta loo dhiibay oo ku hadlaya afki daarood waa shirki daarood ee ka dhacay jigjiga wey kaalkaa kasoo gudub kii hadda jaamacadda suldaanka cali xajiijle oo ah afhayeenka beelaha daaro shirka u ahaa afhayeenkii beelaha daaro jigjigu ka dhacay boqor burhaan farole ina iley gebi ahaan waxaa laga yimid kismaayo waxaa laga yimid meesha la garissa waxaa laga yimid kenya salkeeda waa laga wada yimid meel walba laysaga yimid dadku dad baa horta matala kuma dhahayo daarood baa shirdeeqay horta daaro iska daaye ree aadan baan shool deeqin horta dhegayso adu daaro iska daaye jifida ka dhalta horta shirma deeqo halka horta aan inaan isciyaalaynana maa okay videogiisii haddaan keeni waayo oo caddayn waayo intaasna markhaati bay ka tahay weliba ninka afhayeenka beelaha daarooda cali xajiijle u yahay oo cali xajiijlihi markuu kula joogay puntland tumaalka ah buu yahay afhayeenka beelaha daarooda horta ee birta tumi jiray ilma tarabi ka dhasheen ee reer boosaasoodka ah taas halkaa iga gudbi haddeer kii ka dhacay qardho ee qodobadii shirka ka soo baxay suldaan maxamed suldaan maxamuud cilmi calas oo aniga ila deegaano aan garanayo oo dadkaan u badiyo saan ku aqaano u qaano nuux jibraayil allah u naxariistee suldaan cilmi calasna u dhalay adiguna aad garanaysa markii shirki soo gebagababay ee miidiyaha noqotay boqor burhaan fadhiyo kulli la fadhiyo boqorka uu qabtay shirkaas wuxuu ka dhacay meesha labaad qabiilka soomaaliyeed ee haddii hadda la raadiyo shirki daaroodba ugu yaraan 8 video oo shirki beelaha daarooda lasoo heliyo horta waa daarood markii la shiray daarood uma shirin reer hebel aan ku duulno horta waxbaa kaa qaldan iyo reer hebel aan ku duulno wuxuu u shiray asagu siyaasaddiisa geeska africa siduu u mideyn lahaa kenya min jubbaland puntland min jigjiga waa haloo jigjiga halow garissa halow baalka hortaasna taasay tahay qofku markuu baqayo ama cabsi jirto wuxuu eedayaa qofka wixiisa haddaan idhaahdo sidee hebel u shiray waxay ka mid tahay qaybo ka mida cabsida shirka ka dhacay meesha la yidhaahdo baalki waxaa tegay wafuud iyo oday dhaqameedyo wafuud iyo oday dhaqameedyo qoom walba waxbaa ka socday reer walba waxbaa ka socday addisaba bay joogeen hool bay ku shireen kaarka ugu dambeeyeku dhamay marta fiiri kaarka ugu dambeeye la jaro saddex kun iyo boqol iyo siddeetan buu ahaa kaararka shirka saddex kun boqol iyo siddeetan buu shirka kaarkiis ku go'a ma garat tirakoobkooda iyo meelahay ka kala yimaadeen iyo waa la kala yaqaanay 480 madax leh oo xildhibaano leh oo golo leh jabuuti bay ka timid somalilan inta ka timid baan aqaanaa community ayagaa waa sax xataa faylka loo soo dhigay horta waa mida horta sidii markaan u hadlayn ciyaal waxaa lahi karnaa haddaad aragtid qayb baa daaro shir ku dhan yahay qabiil shir ku dhammaan kara horta maba jiro middeeda kale anigu shirka aan shirayo siyaasaddayda koonfur iyo waqooyi jabuuti ethoobiya
ما دام السياسيين اسديدين مدنمدا يدا ديغانكا اسكاي ديده انوغ يا اديغا اسكو دمبانahay لبا نو ريمودغانا ويلكا سوماليلان انيغا ان اديركاي اه اسكو سياسات انان كوميدسناي موي ديغانما ميدينايو سببتو اه انيغا بيلعانتادا اي بيلعانا اديغا نابد غلي درادا مودو كجيرتا اني ديبيسا ادنا كو ديبيسا سببتو عرورتا يدي مرسيد اه والديده با اسكاي اكتا waxa laga sheegay waxa weeye marka midnimada hortaan ku dhameeyso midnimada guud siyaasad midaysan sidaad u samaysateen ururka la yiraahdo sahal oo kale sida absame harti ortable laylkase sahal oo aad ka dhigteen xil urur maartana injo maxalliya oo wiilka jooga Minneapolis wiilka Australia jooga wiil Canada jooga si uu lacagta ugu soo diro si ay hab dawli u marto nin walba bangi oo lacagta uu soo dhacdo sahal baa la yiraahdo sida injooyada caadiga ah u shaqeeya cabsi aanu kama qabin shirarka aan soo shirtay but we laakin adigu maanta okay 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 dhegeyso marka dhegeyso adiyaad ku soo horta shirka aad ka sheekeynayso jigjigay aad ka sheekeynayso hadda ka sheekeynaysin horta calaama saarka garaadku ahaa kan kale aad ka sheekeynaysid muxuu ahaa qardana ma aha insaan mooday odayaal ma qaadanayo iyo waxaas aad ka sheekeynaysaa anigu horta day gogol la yiri horta day hadda ku dhamay horta brown okay waa keensanaysa marka aan waa beeneen yaa aan keensanay cadeynta waa ku ogolahay aan dhamaystaa ku socda horta aan cadeyn soo saaraya brown horta xag la geel wax gunti la geliya ka wey daarood baa shirayo oo gogol daarood baa la qabanayaa marka la yiraahdo maaha daarood dhowrkan qof oo masaakiintaayo hebelow qubays iyo hebelow gaasan iyo hebelow dhowrka xaboos imaanaysa maaha daaro daarood wax shir iskugu yimaadana ka wey adiguna caawo markaantaad ka tah ummaddaas bini aadankaayo soomaaliya marka la yiraahdo ba markii daarood la yiraahdo markii daarood iyo ummadda kale la yiraahdo waxay noqonaysaa 700 ma garad marka run usu sugnaa xadalkaada la wey marka horta markaantigashana jacaylkaaga dhammayso ayee waa ka aamusnaa iga aamusnaa halle hadda adiga waxay dhahay adigaa markaati jacaylkaaga dhammayso inhiima ku haya waa kaa guraya halka xinifaaga ka salaamaya tigi jaa tigi dhegeyso horta anigu daarood gogol qaada maba garanayo xataa haddii la dhigo maanta garan mayo isimada daarood clear kuraas iyo gogol qaada meel loogu keenayo maba garanayo anigu hoteelada china ku yaala inaan ku shiraan ma aqaan laakiin hotel soomaaliya iyo gogol soomaaliya maba garanayo gogol qaadi kara daarood odayaashiisa ama nabadoonadiisa isimadiisa keliya iskaba daa ummad kale isimada keliya inta waaweyn baana garanaya hotel iyo baah ka qaaday maaha daaro shan xaboo diro isku imaanaysa taasi waa ta su-aasha marka caawa aan ku weydiiyaa waxay warren adeerow 2018 bishii shanaad baad waxaad bilowda ka horta caawa laga bilaabo anigu balaayar baan ku aqoonsanahay suuqa kale iibsigaana kugu darayaa haddii aan laydno waxaad tahay balaayar aad iyo aad usoo caansaaray magacaan diray diray direyda iibiyey maantana aad marinaysid meesha la yiraahdo halkaa lagu shiraye shiray shiray horta run baan idin sheegayaay meeshan waxa aad ka shiraysaani waxa aad raadinaysaani waa wax umadi waa carab kala tagtay waa wax umadi istaqaanay ummad maanta isbaranaysaa horta anigu garan mayaba haddaan idinkii lala taliyo ummad maanta isbaranaysaahay ama ummad maanta shiraysa ama bashir isku baranaysa horta sida ay wax u wadaagi karaan ama siday wax u raadsan karaan maba garanayaba sababtoo ah annagii isnaqaanay oo ilaa sariin mariin soo wada taagnayn ummadda cunaynay waxooda baa maanta heshiin idinkii marka intaad dulmanayaasha ahay maanta saad ku heshisaan horta waa adagta waxaad u gogol xaaraysaanna nimankaa isaaqo hargeysa iyo meesha la yihaahdo burcayo berberele nimankaa waa la garan karaa hadday digshe waaba la diidi jireen hadda maaqaan muuse biicdi hadda kula galgashay oo asna ciirsan nimanka ma aqaan inay idin yeelaan oo aad kooga galtaan waxayna laakiin aan codkooda idin yeelaysa maba garanayo dirnimadaas meel kale ka soconaysa maba garanayo taasi waa ta tan labaad cidda shirka dir la yiraahdo dir waxaa la yiraahdo oo aad macnaha
جمهوريه ده دغلي يا باشا ادو عايشه الجمهوريه دي ما قوميه دو حايتري قبيل قبيل ما عاتري ما عاتري عايش ليس بقر كامرت قال لي قرات كل مية انا ما تغنى الشركه كهلا واو تشكيكو كلمه قرات كل مية مفت بقر كان مرت قال لي وكي غردو ور بقر بقر توقف يا شنقف وامرت قال لي انا نو شاك تبا شد رب ها قرات كل مية وخيرو تشكيكو كلمه شركه بيلها دار دقن ومرت قال لي وش دي بقر ور هاد دور هو يودو مرتي قاد يعني هي شيغي او دارو هودي ان دارو دي نوكو هو يعني وي ميل شيل دارو لو غدغاي بلوا شغاد او داي بدا بدا شركه دارو كاسو بخاي سلطان محمود محمد علم عرس با تشيدنيا ريا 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 هو غوشاغا بلا دارو داي علمت اي نبضين تا بلا دارو ما قلورتا ور دارو نوك ور نوك دارو دوي جير كاسو غي قبسان مالي وانا ما ابسما دارو نوك وي لكن شد على ربنا يخرج العيال يعني. انه مخايل ده على كشر العيال ما سامعين مخايل على كشر العيال ما سامعين قلت لك ايش حل انت وكاس دي حل انت بيلها دارات اللي بعد تاني محيط هاي اسكو سو لو انت مدينة السياسة بيلها دراد ويا كان هذا ماشي كان عيال سيما تقارن هذا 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 فاهم اسكدا انا بالشو على غير فاهم انك بقى اسفهم تاع كشر العيال war anagu maxaan qabiil uga shireynaa anagii ba siyaasadda ku kala qaybsan oo doonayna in aan anaga dhexdayadii midnimada reerka iyo danaha iyaga u shireynaa maxaan anagu cid kala shireynaa anagu cid wax noogama madaba colaad cidnaga ma jirto cid dhibaato nagama hayso anaga taayada wax u shireynaa wiilka koonfur jooga wiilka waqooyi jooga iyo wiilka baalkiga inay siyaasad ahaan istaageeraan oo siyaasadda ku midoweeyaan oo mid noqdaan sababta wiilka koonfur degan iyo wiilka waqooyi degan waa kala political minnimada annaga siyaasadda inaan midaynaynaa wiisde yaa qaabkee ku midoobi ka dhanaa dhexda ku fadhiye maaga tilaabsanaysa warheede aniga siyaasadda bro waxa aad u shireysid soo ina aniga tilaabsatid baa oo gacanta qabsataan inaad gacmaha is qabsataan oo aniga tilaabsataan soo maaha waxa u shireysid ilaa xagga iyo xagga buur baa ku dhex taalo buurta waa aniga horta runta waa dhacda وعبسيدك كهيسه ويلك غير هرجيسة جوجا ويلك مركز جوجا مال أحمر ميانة كاسنا سياسة دي سي قرشي سي براين كيس وماشي كتجوجو بعد غالة يا مسكح مدل بلغو تاجر يا كاننا ماشي وجوجا تريتان كيس يا مبارك بلغو تاجر يا هذا كوا يا أنا يا صدق هذا إنه مفرد يه أنا كاج عبسي كمان قال أدو كي يوم حاسس أرتو في لاندري أرتو في لاندري وحوي إنه هوي كان أبدا أنت أمور كلها خلنا أبتي هوي إنه كلا ليرسين والله قف هوية أو كهلية شركة دراب أو هي أنا جاي نوشر يلا معرف دارو دعو كل ياو شرسة ياو قنسة وروا شري جلتين كنت شربا قفصتين أنا إن ما أرني ما حاول شري سانة أنا جاي كي عرسيد كوجو أبو ريول والكم هوية أرمى ما حاول تكتين أرمى تصورته ورابطه ما كسر التكريم وإلا مدشة تكريم تجي أنا ما قيل لي حلق أرتو ألم يا بلغة هاي سيفي عم بوقف توي ناي بان انا خبخ انا غسا فيديو غا فيديو غا برا خبخ انا غسا سيفي عم بوقف توي ناو ما هي ما سار يا فريمه بدن با كجيره وحنا لك بلان قاديا كابتن كستو ان كفتنو انو سميشا دافين حلق دلي لا ودا ما اورالي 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 ما غون بلان دغيسن يو بلان دغيسن بوشدا شيغي بوشدا كور بوشدا شيغي ان عيدنا عيد كلا حلق دلبي كان هذا الدردارك عطاك كذا كذا والدردارك أخيا كفتن كسر أربعة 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 أخبي فيني يا مرك أخبي فيني يا مرك نجلسه ورأبت تبرت على الصعود تبرت على الصعود تبرت على الصعود تبرت على الصعود أنا واحد تيري نيك الشركة كعب هذا يا هذا كبيني هذا براو هذا كي دار هيا قصة يبدأ كل شيء يبدأ كل شيء أركا وعطري هوي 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 الشركة هاللي شركة كمان هاللي مات أرض الشركة هذا يعديك واحد كواه بسامي كلا أرض ضي حورها للصوفيو جيل يعري على كامرة ياه أو هذا اللمان أو بهالعنو نيجي كور هيا ونيجي سكره أما دغلا أما ماشة إذا يصير أرض الشركة الصومالية يكده عيا يروح كستور ده عيا إن أنا وإيش كوايو وهايو كلفة يروح أنا هنين وضن كان إلى أي هلوسي كان ور هيا إن معنى مسؤولية قوية كسارن تاي هوية كشة كينزيد هوية كشة كينزيد إلهي حلبت الله أسطر
حالاته حالته فاهمين حالته ازاي. يعني واحد اسكو ديده واي هي ما انا يقدر ماشي فوق. انا ماشي انا ماشي انا ماركا نوع انا هاي ودك المسؤولية كسر انت هاي حدي عيد الشدعاء وهدي الدقمة بورية قبل قدامي وكا عانش قدامي انا لا يسبر كا عانش لان يرى كلا الشرعي سداء عليك تاما كوه وحبي ولا صمع يا كوه كلا كا عاد عشرين هادية داركي وحبي ودي هادية وكوه رايسا هادية دي وحاس انا مسؤولية بكا سارم marka aniga geeska afrika aniga mas-uuliyad gooni aga saaran waxa dhaqdhaqaaq ku socda inaan dhowr xaggaas maxay tahay waa waajib ay saaran tahay nimanka marka wiiy naga daayay nimankan ilaahay busto u taagay day أبدأ هالكلمة من مرة هل ارima هالكلمة كو من شيء مرة هل ارima كو شيء هالكلمة من مرة اي صراحة هذا الكلام أنت كبر هالكلمة من مرة مرقاتي أنا وحان كاجا هاي إن سياسة مدرسة هي قرشة مدرسة وجيس كأفريقيا وكل دقيقة هاي ونمن كاكلة أت سياسة ده كان حتى أسكت ديدان أيضا شحل أدعيار يصير يبلين كا قرشة جيس كأفريقيا أي سفرت كل سو في الجريجر وقت جيجر هاي هذا كون هذا ذرنا اي كلا قيب صنايعين ما دام عاد ما انت عرفت شح شح يا شر يا من منا عاد عرفته ان اي تهي وح اديك ما تقانا كوسه وجان مدا اس لغر انا هو هي سنتري ميشان انا كاتورين تري انا كلا مامور تري هويا وح ما يوي ما دمي تري ما انا سمين تري لما كان اذا كاين عركي هذا اذا كعلي سكين انا ايش اصعد تاهر تاع اس لغر انا هي ستي ميشان انا كو ودي دني اوكي ما كان بحر ها قلت اني بدي اقول شيء ما كان اقول شيء ورتو عم كويري ملك استعدوك ما عمري ادميش ما كتير هي وحي ملك الوضع كان مسؤول كتهاينا وحي لو دي حبر الوضع استعكتاهي وانا هي ضم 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 قال لكم ضم وحك معناه وحكا صارن وحكا صارن حلبة كا صارن هذه ما قرأت ان waxaa noo qeexday oo halkaa noo carriftay shirka muxuu ku saabsan yahay kuwii waxa ay tiri wiilka koonfur jooga oo biyamaal ama surre iyo wiilka meelahan jooga waqooyi jooga darwooyi iyo midka soo orama jooga in ay siyaasadda ka midaysan yihiin oo gacmaha isqabsada oo iskaashada okay anigu waxa keliya aan waddanka ku haystaa waxay tahay in ummadda aan qoloba meel ku xirtay والله ما اكو البيبتي هذه بيت انا انا بين وشاو ما قرا انت مركا ما واحد دونيسا انا ميركا صدح ودك ساو دح دح فني كونا هي كونا هي قاعد قاعد سدس سس تاس هدو تشيتكين اورتا تادو تشيتكين يهي شركان عاد فريسين شركان ميد كبدلنا ورتا وانا نسوق دونتا رمى ني شيغيه شركان ميد كبدلن waa naga sugi doontaa ninka la yiraahdo Mustafa Caga Jalal oo ka hadlay yarada waa shirka shir baa ka dambeyn doona waa runtiis shir baa ka dambeyn doona qarnu wallahi qarnu ka dhacaya idinku idinku meelahaas aad ba Ethiopia iyo arimada wada saadheen qarnu ka dhacaya ma gala shirkaasi wuxuu yahay mid qof kasta oo dira oo meelaha soonaha aan ka talina jooga mid aan teeda laga jabi doono ma horta kuwa xiriira oo aan taleefanka laga qaado kuwa xiriira kii kale ka hor ma joogay aad saaro jago waxa hayn in kala iyo telefoon hayso sama hadii qof qof ka soo dira mid laga guhaamin doona telefoon ka laga qaado oo kaarka laga baxo baa iman doona ee umada kaarka iyo telefoonka aw qosanina waxaan ku qirayaa in laga baay bro waxaan ku qirayaa in istaraatiijiyad fiican ciyaarteen umada kala qaybiseen kala ilaaliseen siyaasad la timaadeen qolaba meel ku xirteen isaa tiraadeen dir matiid kankan matiid qaybi oo maamul inaan samaynsan laakiin waxaan la rabaa oo clear inaad xamishaan midnimada iimaanta midowga waa sax danta aniga fiiri dantayda wax ku jira waa inaan ka shaqeeyaa anigu haddaan helayo fursad daarood aan ku kala qaybiyo waa awood aan hubo ma xaqirayo waan kala qaybin lahaa si awooddaydu ay u jirto adiguna awooddaadu si ay u jirto inaad awoodda kale ka hor tagtido aad qaybisid waa waajib ku saaran adiga laakiin waxa meesha ku taala dhanka kale inaan la isxaqirno markii la yiraahdo war maxaa daarood ina ka qaylasiinayo shirka dirad uga qaylinaysaa inaad tiraadaan hadda anigu awooddi waddanka haysatay wax kala qaybisay oo isku dirtay oo kala burburisay baan ahay maanta in ii midoobaan ma rabo waa warka cad ee saxda ah horta intaas aan wiilal baa waxay ka joogaan
أنا واحد لا يكون فرق البيت بين ديجان بلارا كل ياي واحد أنا شو عيدا ما إثيوبيا جال الله قرشة يقدو عيدا ماذا كون فرق البيت شو إثيوبيا إنك وهذا كوسكان واحد كوب الدنيا كوب الدنيا صدق كون صدق كون أدرى أو إثيوبيا أنا كوب الدنيا إلا شاب إلا كون فرق البيت إلا شو بلانا وصعنا يا كو وشو بلان يتنك استراتيجية داس شاب اللوي كانوا صعنا يا ويلاش تشوغ إثيوبيا وإن أن كوب الدلا ويلا شارسا ويلا بورانا ويلا ورديئة أو إثيوبيا فدرال أو إن أن كوب الدلا أرض هي قوة جاسر يسرني يسلم من كل كبير وإن العسكر فدرال النقطان عسكر فدرال ما كان نقطان بدل كو وكدعة إن كهول جلان كونفور قلب وإنه يعني عسكري فدر عسكري فدرال أو توتقبة أو حدق أو حريين فدر إثيوبيا فدرال ميلتري ديرنا اه وانو نغدار ويلاش كوسوغان شب هيران وان لو درا انت كل اي انك لو درا ويلالكا جيبوتيانكا اي كوسوغان وان نغدار عيدما كسوده دلك ولالها جيبوتي اهنا دير وان نغدار سي سي فضوض ان ودنك اسو سوليو جوبلان وان كوسوليا نيمانك رواموت كاها اي ورديده اي هيسنتي شبه لا هوس الا باي يبقول لك وانا كسوعليا بالمال كبح واحد ما قال شيء مثلا واحد ما قال شيء يا برون برين بان فوق بان عمر راين قال بلاين ما قال شيء عن قرنتا ارض بلاين ما قال شيء عن اقول واحد ما قال شيء داي كارتا كستا دون دون الارض ان فايدة يا خسارة لله مدة كلا كارتا كستو عليكتين waxaa la fiirsha marka kaartada dhigtid waxaa la qiimeeyaa taymka aad haysatid otri bal malaya haa waqna rasba marka sirkaal tahay ama kaarta dhigaysid waxa lagu toobarayaa marka koobaad kaartada marka dhigatid taymka aad haysatid waqtiga aad haysatid iyo kaartada aad dhigtay inay isku balance yihiin inay isleegihiin ko kaartada aad dhigatay kaarta xun maaha لكن تايم انت لاج ما هي ستان انا عاوي شيغي عاوي انا كو شيغي تايم انت لاج ما هي ستان صوت انا كو شيغي ان كارتو كشكيساي او ادير كغيس كغيسان زاد صرينا اودز او ين على لهي كارتو اسي تايم كي او باهانت هي تايم يرما وهي او باهانت هي ات ليست لو قرني با او باهانت وحان كو قيمينيا ان كو دمهيو waxaan ku qiimeynayaa marka kaarta aan ku leeyahay laba qarnimo u baahan tahay awoodda daarood ee dalka ka jidhaan ku qiimeynayaa markaan taa qiimeeyo awooddaas maxaa loo gudbi karaa waxaa loo gudbi karnaa dadaal inta la sameeyo dadka aad inta ka sheekeynaysid haddii aad dadaashid oo xataa maalintu waa 12 saacad dadaalka ka dhigtid 4 saacoo ka mid oo jiif ah ma aha 8 saac in aad dadaalkaas dirliyaadi la geliyo laba qarnimo ku qaadan karaa inay awood ba yeeshaan waa xaqiiq waxaan kala hadlay okay aan ku dhameeyo ay u soo boodi taas waa taa labada qarnimo marka labada qarni waxaan aaminsanahay adduunkan baa inuusan is ka hadlin laba qarni uu si gabagabey yahay marka dadaalka aad wadaan iyo taymku isma leh dib ugu laabta waa flog bin ka yahay dib ugu laabto bal kaarta ka bedelen keenaan yoorla kaartaasi iyo kuwa filna taymka haystaana ma dhama okay waxaan ku sheegayaa horta waxna waa wax nawba taagan waxaan kala hadlay laba awoodood kuma oranin anigu dir soomaaliya degan iyo daarood baa intee qoriyo isku qaataan horta isdiraya awoodda geeska afrika horta lagu xisaabtamaa jubaland oo kenya iyo ethiopia ku xirmayd cabdi ilay oo gacanta ethiopia tigray ku haystay Puntland sidoo kale ilaa de ma taqaana tigreegii muqdisho tagay fiiri isku xirka siyaasadeed anigu waxaan ku sheegay waxaan ku yiri aniga qoomiyadda aan ka dhashay direed barba oroma baan ku yiri okay macna weyn ma sameeyna berri subax in saddex laba kun oo askari oo askarta koonfur galbe soomaaliya joogta ethiopianka in beddel lagu sameeyo laba kun oo askari oo askari ethiopiana oo ah haddana jaarso iyo iyo boran iyo akishe iyo marka in la geeyo macnaha waa ethiopian baan kula yahay halka aan ka dhex galo adoo iga raali halka aan ka dhex galo halka ma iyo ma ka dhex galay
adduunka Tom Brady baa lagu qiimeeyaa horta. Markaad Tom Brady ka heshid, dhiseynka ka soo galaysa dahelaysa. Brownow, inta aad ka sheekaysay caawa, marka anuu qiimeeyo dhulkan waa maray, dadka si fiican inta aan awoodo daaiyo aqoontaan u leeyahay, in fiicanna waa ka aqaan. Markaan qiimeeyo xuduudaha ka sheekeynaysid booranka iyo hoog iyo baa iyo akishaha iyo muxuu ahaa wardayda iyo waxaaaan ku dhameyaan ku dhameeyay. Wallaahi billaahi bee ku sheegi maye waxaa ka sheekeynaysid reer cabdulle, reer cabdulle, rees maxaa siwaarsi kala badan, reer cabdulle iska soo gudbi karan, reer cabdulle kama soo gudbi karaan xuduudahooda. Inaana weli ani adigu isfahmin waxaa ku cadaynaysa adigu qabiil qabiil hoosaad ka shaqeeya ana dowladaan kaala leh war koonfur galbeed ma joogaan ciidamo dowladda federaalka Ethiopia leedahay. Intaasoo dhan bay intaasoo dhan midkaas ka muhiimsan ma caawa waa joogaa adigu waxaa igala sheekeysay qabiila igala sheekeysanaysa war dowladda federaalka Ethiopia ciidamo ay leedahay koonfur galbeed Ethiopiana ma ku sugan yihiin? Okay, wiilka jilicsanay degan ee kililka oromada ah inuu askari askarta maanta ka buuxdo jananka dhan ee ciidamada Ethiopia federaalka haysta waa nin akisha wa ahmed sida in adeerki waa jananka dhan ee Ethiopia ciidanka haysta waa akisha akuu sheega horta macnaha anagu ma nihin dirta aad taqaanida soomaaliya oo keliya qowmiyad baana kala luuqada. Okay, 2000 askari oo Ethiopiana ku yiri oo ah Boron iyo Jaarso iyo Baalki in askari Ethiopian askarta loo kala bedelo wax macnaha ma ahan baan ku yiri askartaas soo bedel askar baa tagta waa askarta Ethiopianka Soomaali waa isnaqaanaa 10 wiiloo la yiraahdo Ethiopian xaarkaa daata waa isognaa anigu askartu ma askar bedelay kuma oran qabiil baa qabiil horta ku weeraray anu maba aaminsan inay dhacayso colaad 2 qabiil oo Soomaaliya xabad isugu rida maba aaminsani waxa kala hadlay haddeer waxa ii joogaa ciidamo dowladda Jabuuti ka socda oo dira baa waxa jooga Hirshabeelle fiiri anu qaabkan ku jooga anu dowladaana waxay caawinayaan anu dowladaana warabti gacli xagee wardayda iyo akishaha iyo hoog iyo qoriba ma qaadaan xagee ku aadwaaliyaqaan Ethiopia tikreeba ka dagaalami jiray iyo oromo iyo oromadaas oo hadda jimcada bilowday oo haddana waa dhismay waxa ka sheekaysa oromo oromo ku dagatay macnaha oo ala ku dagatay hanooga sheekay war tikreeba ugu yar saas tahay waa dad kaliya u dagaalama meesha la yaalo Ethiopia taadir waxa iska deysid baan ku yiri tikree hadday taa tahay aniga ciidamada maanta jooga waxaad ku bishaaraystaa koonfur galbeed wiilasha jooga ee Ethiopianka ah wiilal oromawiilal oromaa oo dira horta ku bishaarayso wiilasha Jabuuti Hirshabeelle joogana waa wiilal ciisa ka mida ciidamada African Unionka haddana dir ah horta ma fahanta horta ma maaaiyaa u qaad Ethiopia yaa la geeyay booska lama magarsa ma taqaana ninka la geeyay ma taqaana oo Soomaaliya wiil ciisa baa la geeyay ciisa baa ii fadhiya maaliyada Ethiopiana waa fadhiya gaashaandhiga Ethiopiana waa haystaa maan adeer anugu waa kibi qowmiyad baan ahay dareeskan adigu waxaan ka fikiraysaa maadare qabiil qabiil soo weerari doona xaaraan bay ka tahay qabiil Soomaaliyeed iyo qabiil kale xabad la isku mari istraatiijiyad siyaasad geeska African kala shaqeeya markaa xayaaoosyalafi waxaa ka sheekeynaysa taa waa kuu gartay waxaan ku yiri marka horeanka aleg waxaan ku yiri istraatiijiyadwilgatson oo askari ka qortay degmada Jarati askari federaal Ethiopia looga qoray degmada Jarati oo dibo intuu ka soo baxay la geeyey ka waran baydhabo laga dejiyey ka waran koonfur galbeed la geeyey waa gatson waa ina xasan xaashi culow oo kale way waa brown adeerki waana Ethiopia waana askari Ethiopiahortaasi waa riyo riyada riyo hadda maysa ciidamada qabiil walba Soomaali maysa federaal ku jirin horta haga dhex gelin horta waxaa bareen fiican baad ku riyootay riyadaada maxuma laakiin baan ku yiriday bareenka aad dhigatay ama aad ku riyooteen iyo waqtiga aad haysataan
isku balans ma iskuma balans garaysna. Waqtiga aad sidoo kale haysataan iyo riyadan waxay u baahan tahay at least 2 qarni bay u baahan tahay oo maalintii markaa maalintii soo koobtay 12 saaca aad 4 saac clear chances inta kale aad badanka gelisid bay u baahan tahay riyadaas. Laakiin waqtiga aad haystaan iyo riyadaas riyooteen ismaleh ma garad adduunka dowladdu inay ciidan dhisato in wax kaga kala sameyo dowladda horta may ku jir waxaan soo qaadanayaa title waa soo qaadanayaa ku jir ayaa soo qaado dankaagi dhex rabay diray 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 naga deen waaye diray diray war diray naga xishooda oo ilaahay ka boqo meel fariist 91-kii qabyaalahan kasoo gudbinay nagu celinin dadka anagu awaalayna dad daarood nahay colaadda waa ka saaraynaa dowladnimaa waa ogolnahay meel kasi joogaan waa ku dhisaynaa uma baahnin maanta colaad iyo waxaa laakiin wixii madax taaga oo rabay inaga waasbaxaan waa meeshoodan ku celinayna war fariistaan lahayna sintaan u sheegayna war fariistaan lahayna fariista haddii ay af ku fariisan waayaan gacan bay ku fariisanayaan haddii af ku fariisan waayaan gacan bay ku fariisanayaan hadaar naga daayo markay abdarraw ee abdarraw naga daayay shan beri oo cabdi maxamed cabdi cumar ilay xiran yahay baa qeyaday naga fariisan lahaya waa waray diray diray ma dir ma qeyd jirnaawa karbaash baa haystay nin baa xagidi ku hayay waana ka neefin xogaa baa neefin neefitaanki aan ka neefinay waxa keenay kisaxa waxaa naga raadinaysaa inaan cabdi maxamed cumar soo dayno soo fariisina naga raadinaysaa ama mid la mida keenno oo bartina kaga bilaabo dinta malama maqlay mayo wallahi dinta malama maqlay ma garab ummadda roow aniga iyo adigu saan wada ognahay xaqiiq ma qaadan dadkaani waxaa dhibaateeya qofkaadaas xaan u fashidoo ku dhibaateynaya kaad maanta saa u cabdurisid ahaanta saa ninkax ugu xidhin maalintuu ka baxsado oo madaxa keena aad tiraahdid bar hawasi uu sanka hawada la raaco buu wax bilaabayaa kayro iyo waa dulmanahay waa dulmana horta inaad erow wax yar baa horta ku sheegaya marka cabdi maxamuud cumar shaksiyan wuxuu ahaa horta nin fulaya bere aan ku dhamaysto kusoo ilaahay qoodhi iyo xeradii ragyaqaan baa tahay been lagama sheegaan cabdi ragyaqaan baa tahay waxaad ku ogaanaysaa inuu yahay ciidamadii soo galay jigjiga ee etoobiyaanka ah hadda xukuumaddii maalinka la xilayay cadadkooda intuu la ekaa iyo new boliska haysto cadadka intuu la ekaa wallahi waxay yidhahdeen haddaan moodayno ninku inuu saa u yahay fulay wallahi boose intaasna soo xukumay awoodda cabdi inay aad ii sheegaysid maka waa awooddii tigreega ee cabdi qof ma rabaaxiiniyiisu ninka isagoo intaasoo haystala xirayba horta waa mid awooddii shalay marka aad cabdi igu tiri baan anigu maanta kugu leeyahay horta dhegayso aniga adigu u maleyn maya xinee yiri kuguma ogi waan isgaranaynaa rag soo wada jebiya si fiican baa isku garanaynaa nin walbaahi qoodhii iyo xeradii iyo xiniintii dadku waa isyaqaanaan waa isgaranayaan awoodna waa awoodda ninku shaksiyaddiisa iyo xiniyihiisa horta xiniyana maaha kuwa kugu jira waa kuwa lagula garab taagan yahay cabdi kumanaan ka xiniya badan iyo baalkii waa isla garanaynaayeen baawarka markii lagu siiya awood aad saa doonto ugu socoto waddankana haysato ciidankeedana aad u aasamaysta baaraqablaynayso aad gacanta sara haysato taasi waxay ahayd awoodda geeska afrika daarood u qabatay wey cabdi wuxuu taageeray jubbaland buu gawaari iyo dhaqaale ku taageeri jiray oo wuxuu rabuu sameeyey waxnaha taas kore baas aniga maanta midda aan kugula hadlayo marka ma ahan qabiil baa maanta qabiil weeraraya waxa laga cararaya waxa weeye waxaa jirta baaxadda ku biirsanaanta siyaasadda xulufada siyaasadda ama bahalkiiga dadku midba awood hadda ninka la yidhaahdo axmed madoobe waad aragtay wuxuu garab ku haystaa kenya guri garab ku haystaa marka waxaa laga hadlaya waxa weeye soomaali waa isfartaqaana wayna is aftaqaana reeraha xabadda rida iyo reeraha xabadda ridin iyo reeraha xabadda jilicsan iyo reeraha kale waad yaqaana reer baa dir kaala dega wuxuu kaala degaa mudugo waa taqaanaayo nimanka faalasha wataa oo bahalkiiyo kabasiligtaa ee banaysto faalkooda watay qabshax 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 lagu hayo horta xabad marka la yidhaahdo de dadku waa is yaqaanaan waa wada degaana baalka abiisir horta xabad kululi isi loo reerdagaalamreerdagaalama iyo sii loo kala wajax soomaali waa isaqaana waxa la iskala hadlaya waxa weeye siyaasadda geeska afrika iskaashiga qofkani xaggee buu ka bahalkeyn karaa xagga mustafa cabdi buu qeyli wuxuu yidhi jabuuti kuwa ka yimin iyo kuwa kenya ka yimid iyo kuwa somalila ka yimid
waxa laga hadlayaa tusaale hadda waxaan kaga soo qaaday reer oo kale midnimada waxa keenay biyamaal oo kale 30 sano burburka ahaa dhibaato badan oo xukuumadu mar walba xukuumad badan oo hawiya waddanka soo mareen mar walba lagu hubaynayo lagu bahalki garaynayo dad xoolo dhaqata oo beerley ay u yahay horta la dagaalaysa burburka Soomaaliya hubki inta uu qoyi ku hartamooyay inta kalena hawiya weliba habar gidir buu gacanta u sii kalay ayadoo saa loogu bahalkeynayo haddana ma titirmino maanta waa aragtayo deegaankoodu waa haysta awoodaha shaatigu marka wuxuu saamaxaa fiiri shaatigu qabiilku marka anigu aan xilka qabto aanan qof dira koobiya u shubin laakiin hanaanka reer hebel baa meesha fadhiya wuxuu saamaxayaa waxyaabo badan fursado badan buu reerku suurtageliyayo waa la dugaashanaa sadanada anigu waxaan kala hadlay istaraatiijiyad aan kala hadlay adigu waxaa tiri waa wax laba qarni u baahan war maanta anigu waxaan gacanta ku haystaa xukuumadda maanta abi axmed oo kursiga ku fadhiya eegama duwana kursi wiil gaabsan horta ku fadhiya exactly halkaa taa iska soo maanta wiilka jooga etoobiyaanka ee ku nool koonfur galbeed jooga berri subax in loo diro wiil gaadson oo federaal etoobiyaan in loo dirana waa laba nin oo askari etoobiyaana imaadeertii baan federaalka joogta new bors xataa qaar baa ku jira in beddel lagu sameeyo loo dirana waa etoobiyan waa askari etoobiya etoobiyaana okay jabuuti ciidan ah oo ciisa oo dira maantay ku sugan yihiin hirshabeelle waa ku yir ma ahan wax loo baahan yaha laba qarni iyo saddex qarni iyo sooba beddel iyo qabiilaha qabiilo weriyoyinmaba waa maantayba joogaanba aan ku dhammaystiro taasi waa isbahaysiga geeska africa iyo siyaasadda waxaa laga qaylinaya hadda maanta ma ahan in laga qaylinaya dir baa hub qaadanaysa oo qorya qaadanaysa oo qabiiladay ka gacan dheerta oo qabiilay la dagaalaysa maaha xulufada siyaasadda geeska africa iyo baawarka xaggee haddii isbahaysigu siyaasadeed saamaynta uu yeelo galo adeerow gacaliyow annagoo dabaabaad wadana oo uraallo wadana oo saa u bahal keenayna waataan muqdisho taagnay fahmaysa oo tigre cumar maxamuud iyo tigre cumar maxamuud uu ahaa wax kale iska daaye oo tigre cumar maxamuud ahaa iska daadaarooda tigre in cumar maxamuud baa haddana maanta wiilka boranta iyo wiilka bretuda odoba labaas u kala baxda e waa niman gaadsanay noqonaya gaadsan bay noqonayan fahmaysa waa intaa muhiimaddu iyo challengiga geeska africa iyo qaabka ula dhiil garan lahayd qaabka awoodda hal option baa u furan daaro awooddan muuqata ee soo shiraysa ee geeska africa macnaha xulufaysiga siyaasadda saami kusoo wada challengi kala qaybinta ayada midnimadeeda inaad ka hortagtid shirar badan dhaqaalo fara badan baalki badan si maskaxaysan loo kala furfuro laakiin ma jirto maanta cid ka hor imaanaysa cid isdagaalaysa ma jire xulufada siyaasadda lasu dira orta taa inaan isla fahno ba very important okay ma ka baxdo horta waxaan kaaga bilaabaya midaa ugu dambeyn kaaga bilaabaya shirka direedo meesha ka dhacaye aad dir ugu magac dadheen anigu ujeedooyinkan aan u arkaa laakiin aad dir ugu magac dadheen shirka horta burburintiisa iyo waxyeeladiisa anigu waxaa igu filan keliya anoo keliya cambaareeya cambaar keliya iga filanba waxyeelo intaa ugu filan waa kow horta badana markaan xaqiiqa markaan ka hadalno waa runtahay horta wax kasta oo iskaashi laga keeno wax kasta oo gaashaan buurs laga keenaahi saameyntooda way yeeshaan oo khalad iyo saac waxay duntaa ahaatee ragta shaday cirka waa turataa ka dhararkeed taa kuma diidani shan haddaan nahay caawa tashanno oo aan meel waxuunu tashanno wuxuunu waa dhaqdhaqaaji karnaa ma garad laakiin markaasa saan u riyoonayno maaha inay nagu fisho laakiin isku daygu waa wax fiican hadda waxaan u arkaa anoon baan marka gabtan laga soo tago beesha direed oo dad soomaaliya ahoo waxaan rajaynayaa isku daygooda ilaahay wixii aan ummadda liddi ku ahayn ha uga suurtagashaan lahay laakiin wixii liddi igu ah ilahay ummadda ka qab taasi waa taa oo haddii muraadkoodu yahay muraad ayaga wax tarayaan ilaahay horta ha ku anfo oo ummaddan wax yeelin taasi waa taa laakiin horta midaan kuu sheegaya markaan kasoo tagna waxaas oo dhan dunida waxaa la fiirshaa ama gaashaan buursi kastoo dunida ka jirahay waxaa jira waxyaalo marka aad ku socotid ka fiirso badan u baahan marka hadda qabaa-iladaa ka hadalno iyo awoodahooda iyo saameynta aad raadinaysa oo kale sidaan xaqiiqda aaminsanahay anigu si kasta oo aad gaashaan buuri samaystaan oo abaal ku samaystaan hadda waxaan tusaale kaaga soo qaadayaa kismaanyo dagaalaha ka socday kismaanyo hadda ka hor waagii wadanka laga qabsaday kismaanyo designka meesha ku taalla soomaaliya waa garan kadhaa puntland meesha ku taalla waa garan kadhaa
marka ma ka dagaalamayay aad baa loo taageerayay, dhaqaale badan iyo rag baa diyaada lagu qaaday, waxa laga dejinayay meesha diyaada ma laga dejinay. Haddana mar kasta inta taageerada dambe iska daay borgaso ki abqaale nala joogo xerada abqaalo in uu lahayay ina jaqlo gawaarida looga qaaday aan taagnayn ma aan ku dhamaayo xeryadna baa loo gaday, rag baa diyaada lagu daabulayay. Ragga diyaaradaha lagu daabulayo isbitaalka markay dhaawacmaan gaalka iyo isbitaalkooda ha diyaar badan lagu soo qaaday, qaras badan baa baxayay, dagaal baa halkan difaac baa laga abaabulayay. Saasay tahay markasa guuldarraynaanse guuldarrana waxaa keenaysay waa dadkii dee marka dagaalka socdo oo aadan gurmad la gaaray karin, diyaaraduhu qaan kadha oo garan kadha, diyaaraduhu waxay geyn kadha meesha oo garan kadha. Wadankiiyo kala go-an baa keenaysay guuldarra intaan la eg oo hadda laga qabsanayay oo iska go-doona oo nimanku gaabsanayay ama daarood ugu dhowaa markaasna mareexaan ay ahaayeen oo ay isbahaysiga jubba ay galeen oo xasada nimankii muxuu ahaa ninka layaado halkaa nimankii muxuu ahaa baankii ay la galeen oo habeenkii iswateen marka yaa baxsanaya marka ogaadeen oo de halkaasi kiinya inay galaan maaha daarood kale oo loo baxsanaya markaa ma jirin sooma. Markaas guuldarada waxaa keenayay, guuldarada waxaa keenayay dhexdii oo dhan baa la haystaa oo aan dhulka waxna soo marin karin. Marka taas tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa, aad baan taa ugu jubtanay oo jab badan baa naga soo gaaray oo inta khasaarada badnayd. Blaynka ka wadaa master, blaynka yaala meesha blaynka. Marka blaynkaas aan kaaga soo waday ayadoo dagaal laga soo dagaal xataa maga soo dagaal ka hadli mayno, dagaal aabilan ma jiro, xataa siyaasad ahaan halkaa ninka degan iyo halkaa ninka degan arqaba markasta waxaa ku arka dhexda ku jira aqaba markasta oo ay shiraan, marka labadan isiibaan shiraan xataa haddaan dagaal jirin warrinkaa maxaan ka yeelaa waa isweydiinaya warrinkaa maxaan ka yeelaa waa imaanaysaa meesha ma garad. Taasaa ka lifaysa marka inaan anagu farta ku midno wixii shiro abaabulano halkaa ka jira inaan farta ku midno, taasaa ka lifaysa ninkaa maxaan ka yeelaa waa nagu imaanaysa. Marka waxaan rajaynayaa horta shirkiinu shir khayr leeba noqday, laakiin balaayinka aadhihaysaanna horta wax yar baan kuu sheegayaayo anugu labada deegaane hadda istraatiijiyadda ah ee iga maqan koonfur galbeed iyo Jubbaland meesha uu markay wada uu shabeellada hoose ee xamar udhow u saaran yahay wiilka BMA Jubbaland qaybta uu ka degan yahay inaad garanaysaa umalanaya deegaanka uu ka degan yahay shabeellada hoose waa Jubbada hoose, Jubbada hoose iyo shabeellada hoose weeye macnaha koonfur galbeed iyo Jubbaland waa laba istraatiijiyo isla hadda hadda dowladda farmaajo baa ciidamo 600 ku dhawaada oo hadda ciidamo la toobaray oo BMA la badan baa hadda koonfur galbeed ee ka hoos gala. Ciidamada dowladda farmaajo BMA laguma danaynayay jamaama iyo dadka halkaa degan ee baalka inay socdaan deegaanadu iyaguna deegaanadooda xoreysanayaan asaguna wuxuu doonayaa inuu waddanka qabsado. Fiiri marka ka bax halkaa ka bax xagga mar xagga mar xagga mar ka dhac ilaa jamaama ilaa halkaa ilaa deegaan iyaguna say u socdaan waxay ku tagayaan Jubbadii hoose halka bay ka dhacayaan. Blank ma gisa xagga hadaan ka dhaco haddii hadda afgii xagga looga dhaqaaqo hadda xagga jiidacal baa iga raacaysa jiidacal niman la yiraahdo hadda xaggaas xagga iga sii raac haddaan shabeellada Jubba aan ka dhaco Jubba ka dhaco halkaasna meesha gobolkaas aan ka deganahay shabaalkiina hadda xagga kale wardee cala niman la yiraahdo nimanka reewaamoodkaas baashu iyada isgargaaraysay anigu waxaan haystaa istaraatiijiyad koonfur galbeed iyo Ethiopia isku xiran baydhabo Ethiopian waa naqaan Ethiopia de baydhabo isku garanayna istaraatiijiyad ah haddii xagga la mara ee laga baday hadduu dhanka xuduudka ay la leedahay kililka Soomaalida washaaqay iyo xagga laga dusay dhanka laga mara ilaa mareexaankaasi xagga la dhaha istaraatiijiyad wakare anuma ka labada istaraatiijiyad waa koonfur galbeed iyo Jubbaland Soomaali istaraatiijiyad ma maqna Puntland uma soo duulaan tagin Soomaaliland gaar bay u dhisan tahay Jabuutina gaar bay u dhisan tahay waa koonfurtii Soomaaliya dhulka beerahaydii iyo barwaaqadaydii iyo istaraatiijiyada istaraatiijiyadaasna waa aqaana qaab aan uga hawlgal siyaasadan sadaha iyo kabla laxa ay isku baadan garayseen ee aad meesha la dhaho Jigjiga iyo Gaarisa iyo Puntland Galowe iyo isku kaashatay Kismaayo oo barnaamijka kabla lixiisanka ila daarood kale wax ma haysa waa kabla laxa kabla lixiisan baa la yiraahdaa Jigjiga Gaarisa Kismaayo Garowe waa kabla lixiisan intaa moogta ila sada ma ahane
استراتيجيه صحيح ستان مركه استراتيجيه استراتيجيه لايك بان انو هايستا وكبا حد مايا مود استرا استراتيجيه ده سيارته دي برونو من اللي حوغي معها مد طلاي كنت من معها مد كنت من معها بريا كنت من معها ومد هدي دغنا او اولي او وانا قلت لي الله الله انه حريصته ان حريص والله هيستاهل هاي جنادي سل يا فهد بقى معناها اكون قاعد جنادي سي معها ايه انا وان حوغني امان ilka doonay ama aan shirar badan u galnay ama dhibaato marnay ma taas waa taa tan kale een waa ilaahay inay haddii horta ilaahay waxa ugu mahadnaqaa marka soo aan seexdo inaan maanta aan kaaya shiro iyo waan la haystaa iyo aan wax ka tashanayo aan caawa ku jirin taasna ilaahay baa ugu mahadnaqaa maada labaadna odagii odagii baan siiyaa allow naxariisan iyo kheyr allah siiya dadkaas masaakiinta oo aad jafteen oo adigu aa kow ka tahay oo dadka aad jaftay oo dhibaatada marisay oo aad makarafoon gacanta u gelisay oo aad iyo kicinta ku samaysay iyo kacooy dir baa la yidhaahdaa dir qoomiyad baa tiyay oo meel heer aad maanta marinaysa kaba ka waweynta wuxu dhahay aad sababa isku meel isugu keentay aad marinaysa dadka dhibaatada ka daa waan ku dhihi lahaa masaakiinta ay ilmahooda kaa korsadaan waan ku dhihi lahaa qof waa dareemi ka dhaa qof miskiin afrika ana magade qof afrika jooga waa dareemi ka dhaayo ilmihiisa korsanayo waqtiga intaa laleegayo qadiyadda aad gelisayo saad social media oo kicinaysa kadaa waan ku dhihi lahaa haddaadan ka daynayna waa kuwa maahaya haddaadan ka daynay waa kuwa maahaya gef baa igu ahaatay wixii xaala waa laigu imaanaya waa bixinay waxaan leeyahay roy xaalan sida ka daayay haddaa ka dayn weydaan siil kacsaday mare ma soo buuro siil hadduu kacsado walluusan mare soo buuray qofka naagta uu ku yaala kaliya dareemaysa naagta ugu yahay kaliya dareesa inuu kacsaday laakiin guus hadduu kacsado sirweelka soo buurayaa hadduu kacsado sirweelku soo tooyay laakiin siil kacsaday mana ma soo buure waxba kicitaan ina ku yeelmaysaan idinku dhaqaalaha ayuu ka waabi aad iyo aad kaasana gantaalbo gantaalka sanadka hore geri koon baa ku dhuftay oo dib aa u isticmaashay wey gantaalkaas aad baan kuu salaamayaani aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtawaa ku dheeraanay sidoo kale aad baan kuu salaamayaa waxa weeye bahashani istraatiijiyada fog iyo istraatiijiyada dhoweyda iska bilaabinaysaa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 
anigu aan wax noqdo iyo adigu wax noqo iyo anigu aan maatay balaars iyo jiritaan iyo baa lasku hayaa. Idinkuma ka kala dhimanina, ha kala cararnina, wixii mataqaana kala dhacayna oo kaftan iyo bahalkeena waxba ha kasoo qaadinina. dhammaantiin cafaaliye musaamax, habeen wanaagsan nuu kala wadi. aad baa u salaamayaa kabtan ayuub oo saxiibkay ah marna abtigay ah, labadna isku deegaan kusoo koray, waxaanahay wax badan soo wada jabay, ilaa koonfurta soomaaliya ilaa baalkii lagama sheekeyn kara. haddaan nano aad baan isu garanaynaa, qori xero waa isgaranaynaa. aad baa idinkana nii salaamaya, caweysi wanaagsan, lakin wax badan baa naga fahaydeen labadayadaba, xagga dhanka iyo xagga dhanka iyo siyaasadda iyo higsiga fog aad baa nooga faa'iideen. aad baana idiin salaamayaa.